مركا كوبات يا مركا بات يا مركا سدحات هرتا وحنا دمي وتدي لنو بلا قادي لا مد نقول بلا قادي تاسي وا قضب تكالي حاجه بيه تدال وناكسن بلا كالي دولتو وانو غما حدنا قينا سيدا في عن مقرر ساوغو تدالسو ان ددكيدا وحو سو سارتو هدي بيه تاي يا دي وخ كلا تاي با كو تدالس تدالكيدا اي كو تدالسو halkan eelal macaan baa laga helay in ayagana la tayeeyo oo ku xoolaydii ku dad bal la tayeeyo haday ka dhur waala tahay iyo ka harta sheekh haday tahay eelal kalena lagu daro si ay bulshadu iyada laftigeedu wax midaha aad idinku ba soo saartay inaad ku dadaalaysaan tayay u yeeshaan taana waxaan oran lahaa insha Allah hal la dhameystiro mudahan isbeddelku intii miday deegaankeena wadooyinka la dhagax dhigay ee la bilaabay in ay dhamaadaan kaabinehan waxaan isweydiinay maxay lacag u baahan yihiin wuxuu noqday lacag 10 bilyan inay u baahan yihiin oo wadadan harta sheekha ay ku jirto wadada gaashama iyo harshin yaa u xiriirina sa ay ku jirto 10 bilyan bay u baahan yihiin laakiin miisaaniyadda loo qabtay lacagan 700 milyan dhanayn ayaa loo qabtay isla markaana مشاريع هاي اللي دبميو وحيو بحنانا سا إلا كلو بيسيو ولا إيو ودوين لمريكا يا ميلا هان لمريكا رينين إن بدن ميلا شرارة أو عن لمريكا رين ودوين كو أقبضة فربضة أي كتران نوي تران نصيبونا لكن وطاداني وحن كنت دار لذهي أنا iyo wasiirka jidadkuba in ay noqoto wadada la dhameystiri karo sanadkani hadii sanadkan la dhameystiri waayana priority-ga labaad bay ku jirtay waa wadooyinka sanadka dambe la dhameystiri karo imikana waxaan ku dadaalaynaa miisaaniyadii sanadkan loo qabtay sidii qandaraaslaha loogu sii dayn lahaa aniga qandaraaslaha waxa xafiiska jidadka ku noqonaynaa wadada maaha wada la iloobay wada dadaal badan laga sameynayo oo culayska iniga inay haysta la inni la dareensan yahay weeyaan hawshan kale biyaha maalintii dhaweedna waa noo sheegteen sideedaa noo qaadanay xaruntani artificial talaalka lagu sameynayo laftigeena wixii xafiiskaasi xoolaha aanu gaadhsiinano warbixinteeda waanu ku darnay waanu ku darannaa warbixinteeda wixii tale aadna siisayna sideedaa noo qaadanayna sida aad noogu tidheen hawsha aad nooga yara aad noo fududaysayna aad baan niga mahadcelinayaa.